jaamacadda bariga afrika farcee ee magaalada ceer gabo ayaa soo gabagabeeyay tababar afar maalmood jaamacaddaasi ka socday kaasi oo ku saabsan maadooyinka hoggaaminta wanaagsan iyo sida fagaaraha looga hadlo islamarkaasina waxaa tababarkani bixinayay tababare nololeed maxamed cumar cismaan oo jaamacaddu ka soo casuntay magaalada boorama gudoomiyaha jaamacadda bariga afrika farceeda magaalada ceer gabo cali soore oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay ujeeddada ay ka leeyihiin in ardaydu hesho tababaro iyo aqoon-yahanno horle waxay tahay jaamacadda labada kun iyo koob iyo tobankii baa la aasaasay runtii ardaydii ka soo baxday macadka ibnu kathiir xilligaas ilaa waqtigan inu joogno waxay hadda maraysaa afar kuliyadood baa dhigta jaamacaddu waxay leedahay waa hadda muddo laba sanoba aasaasnaa center ama training center iyo xarun tababareed oo runtii aan ugu talagalnay in ay ku caawinto bulshada kale ogta laakiin waxa aanu ku dadaalaynaa waanu rabnaa inaan culayska saaraa waxay tahay in ardayda joogta la tayeeyo aqoon-yahan uu ka soo baxo inay meesha shahaado keliya ka qaadano maaha laakiin waxaa la rabaa ardayga halka jaamacadda bariga afrika ee farceeda ceer gaab wax ka dhiganaya inuu noqdo arday aqoon-yahana aan isugu nimi inaan soo gebagabayno tababarkii jaamacadda bariga afrika xarunteeda ceer gaabo ee gobolka sanaaga afarta cishaa kaasoo uu bixinayay motivational speaker ama tababaro nololeed maxamed cumar cusmaan qaar ka mid a ardayda tababarkani dhammaysatay ayaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyey waxyaalihii ay ka barteen tababarkani maxamed cumar waxaan leenahay jasakalaa khayr marka hore inta aad noo soo martay in aad nasiiso labadaa kooras iyo wixii kale ee aad nala sheergarisay waay aragnimadaada waayo wax laga yaabaa kooraska qura inay ku koobnayn qaar ka mid a macalimiinta jaamacadda bariga afrika ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay ardaygu markuu heer jaamacadeed yahay waxa weeye inuu helo lecturis caalamiya waxa weeye waxay sore u qaadaa hankiisa aqooneed iyo helinkiisa waddada uu marayo aqoontiisa inuu ay noqoto muddooyinka koorsada intensive courses baa la yidhahda intensive courseska muddadaa u dhiganayo cilmi badan buu ka qaataa waxyaabaa laga sheekeeyo afkabnimnimadu dhibaatada ay leedahay horta macallin iyo hogaamiye iyo madaxweyne midnama noqon kartid haddaana dadkaba la hadli karaynin ku soo dhowo gobolka mar labaad iyo mar saddexaadba waanu ku soo dhoweynaynaa abaal badan baad nagu leedahay oo intana qof haddaad siiya walaaqday maskaxdoodii awoodahoodii abaal badan baad nagu leedahay sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay tababare nololeed maxamed cumar cismaan runtii waxa aan jeclaan lahaa inaan hal yaroo qodob ka yidhaahdo wixii aan baranay muddada kooban aan ku baranay tababarkii koobnaa aynu ku qaadanay hogaaminta iyo dadka horhadalku iyo koorasyada ama tababarada aynigiisu maxay ka bedeli karaan waxbarashadeena runtii waxa ay waxbarashadeenna tooska ah ee iskuullada iyo dugsiyada iyo jaamacaduhu inoo shaqayn mayso oo nolosha caadiga waxba inooga qaban mayso haddii aynaan haysan xirfadihii iyo garashadii iyada jilcin lahayd ee fududayn lahayd agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada gobolka sanaag cali axmed cabdiraxmaan ayaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey hadalka kiisa yar ee wax ku tusaaleeya ayaa faa'iido leh rofesorkan wuxuu taalanta u leeyahay inuu dadka si yar maskaxdiisa wax ugu ridi karo public speakerka la sheegayana waa arrin qaaliya intiina haddeerto jaamiciyiinta ah ee jaamacaddan ku jira kuwo kalena aan rajaynaya inay ka sii bixi doonaan xagga gudbintu waa arrin qaaliya koorsiskaa kala duwan aad qaadanaysaan ayaa tacliintii horumarinaya gebagabadiina ardayda tababarkan afarta cisho soconayay dhammaysatay ayaa shahaadooyin la guddoonsiiyey cabdiraxmaan axmed ilsar telefishinka caalamiga star tv magaalada ceer gabo